gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahin Nafaqo ayaa kormeer ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkaas oo ay ku xiray yihiin maxabiistii dhawaan lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana xabsiga weyn ee magaalada Burco ku soo dhaweeyay gudoomiyaha taliyaha asluubta gobolka Togdheer oo uga warbixiyay xaaladda maxabiistii lagu soo qabtay dagaalkaasi halkaas ku xiran waxaanu joognaa xabsigii Burco waxaan ugu soo booqday bar saabka gobolka taliyaha booliska waxa kale oo halkan fadhiya maxabiistii maalintii dhawayto la keenay ee dagaalka lagu soo qabtay oo anaga ka xabsi ahaan ka kooban intana soo gaadhay 9 nin weyn 9 ka xubnood ee soo gaadhay 3 waxay yihiin 3 noo dhaawac ah 6 kalena way bad qabaan runtii marka laga hadlayo sidii dhaqanka ama caadadu ahaan jirtay waxa ay ahaan jirtay waa la dagaalamaa ragu dagaalamaa isku hor yimaada caadadu ahaan jirtay iyadoo waligeed la istilay in qofka saacadda gacanta lagu dhigo in la badbaadiyo waa dhaqankeeni imkana waa arkaysaan maxabiistii oo waxba qabin wada labisan saddexda maxbuus ee anagu aanu gacanta ku hayno 69ka saddexda kamid ee dhaawaca laba iyagu waxay noqdeen sawiraan u geynay waa la sawiray laba waxay noqdeen dhaime oo rasaasi kuma jirto dhakhaatiirta u xil saaran waa la daweeyaa waa la dhaya hal nin oo ninkii gaashaan laha ahaa korneelka ahaa ee maxabiista kamid ahaa qalleyn buu noqday isagu hawshiisii waanu ku jiraa haddii ilaahay idmo isagana waa la kabi doonaa waa la daaweyn doonaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahin Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay fiican tahay xaaladda maxabiistaasi isagoona u mahadceliyey ciidamada asluubta gobolka Togdheer sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahin Nafaqo waxa uu farriin u diray dadka faafinaya wararka been abuurka ah guud ahaan gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waxaa soo gaaray 12 maxbuus sida tan uu sheegay waxa jooga xabsiga 9ka maxbuus oo 3 dhaawac tahay fudud 3da kale ee waxa yaalay cusbitaalka ayaa lagu dabiibayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ciidanka asluubta gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco oo si wanaagsan oo qiimo leh maxabiistii soo gaadhay nolol dhaqmay ilaa haddii la haydmo inta ay joogaana si wanaagsan oo dadnimo leh oo xushmad leh oo dhaqanka reer Soomaaliland iyo guud ahaan soo yaqaanay in maxbuus in la wanaajiyo la maamuuso la dhaqaaleeyo intaba ay haddii la haydmo ay tahay runtii waxaan arkayay baryahan social media ee dad barbagaada iyo beenka wada oo sawiro photoshop runtii isu geeynaya oo leh maxabiistii dagaalka lagu qabtay waxa lagu laayay waa la laayay Burca lagu laayay gooj cadaal lagu laayay arrinkaasi maanta waxaanu cadeynaynaa bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan guud ahaan inta afka Soomaali ku hadasha inay maxabiistii yihiin maanta dadka ina hor fadhiya runtii dee quruxda badan dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah maxabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyaguna sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay muddadii ay hayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Togdheer waa nabad qabnaa dhamaantaya raggayagii maxabiista ah oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yaado goobta cadde adigu waxaan barbagaandada iyo koox dadka sii kala fogeeyay weeyaan waxaan qabno oo liba ma jiraan dhaawacayga anaa hadda intaan xilxiran anaa ugu dhaawacliitay anigana intaa waleyla tacaalaya raggii kale raaja la soo wada saaray waa la baaray maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad goba gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeen noo soo daynayay si qurux badan baan loola dhaqmay
وأنا أركتان ما أنت وحنا قم وقضاء متشرا شرف ما أنت نولا من متشر تدك يالا شرف دل وأجدر دار تدك يالا شرف دل نلا ملاين نلا متعد شرف دل نلا كمان تعديين وصوب خاطيك ما يدين تدك كلتو بالشدة كلتو قبل الله كسبان هل كان قبل كان تد أن نجا أبان كل كل ما يو شوقة وصفة عن الله رقم يو وصفة عن الله إيمان هذا حابيس تكلتو هل كان كسبان ندت كذا يا أهل كذا صفة عن هلا كل ما هلو هلو سيدايو هلا كل ما سأ أن نجا ونلاقو سيداينا يو أكله أيوة قبته أن نجا نلا مديه نوقت فلان كدي وحن كور بحنا يا نوحن وحن حابيس تي لو صعفت هيدا قال كي سيدي يطون كي بشتن لسانه هذا كلامني أدى لبر بن جونا وبر واقعي سنة هاي سجال كن لو سجال بن هاي سجال كن وحدا وعهوال الدوي وحي هدو حرسين السوان أحسن بلول تعال يا أنت إذا كنا وبر واقعي سنة هاي واف ما تقول وفي عيني وضعوني سان خياري وركضت كده ما رح ماذا يو سمح الله ودك مرن حاملين هاي وركاس ده هل كاكو هرو خياري هدنا رجوا بر واقعي سنة هاي guriga baa laga soo qabtay gurigooda way joogaaneen sida hal loo socdo dhamaan Soomaali meel joogto waa ismid mahad ibraahin aadan mahad soo mane warbaahinta qaranka Soomaaliland burco